bini aadam oo dunida kor jooga 24 saacadood u haysta inna looga badin maayo hadday sanawaadka nolosha tahayna in go'an baad haysataa mid konton nool iyo mid lixdan noolba waqti go'an baad leedahay waxay yidhaahdaan waa mawlid aan takhsiinka aqbalin ma kaydsamo oo hantida aqoonta waxyaabo badan waa la kaydin karaa bay yidhaahdaan laakiin waqtigu kaba mid aha waxa kaydka gala 24 saacadood ay ku soo marayaan wana compulsory waxay yidhaahdaan wuxuu ka mid yahay waxyaabo aan tacwiidka aqbalin nolosha waxa kale oo dhan waa la gadan karaa waa la kiraysan karaa si unba waa la daynsan karaa waxa kale oo dhan bay dhahaan nolosha waqtigu intaana midna ma galo laakiin ugu hantida badan la saacad ma heli kara dheeraada 24 saacadood buu haystaa geeridana saacad dib looma dhigi karo waqtigiisu ku dhamaanaya saadaradeed waxay yiraahdaan waqtigu waa mawlid muhaddada waan gelin kayd ma galo lama gadan karo bedel ma galo waad ku qasbantay inaad sarfida bay leedahay qiimihiisuna wuxuu ku kordhaa bay leeyihiin sida looga faa'iideysto waqtiga qiimihiisu wuxuu ku kordhaa istighlaalu sidaad uga faa'iideysato saacad qiimo leh iyo saacad aan qiimo lahayn labadaba waad soo maraysaa haddii guud ahaan la eegana bay dhahdaan waa muddo majhuula inta aad dunida joogayso saadaradeed waxay dhahaan qofka bini aadamka ah hantida dhabta uu haystaa waa inta uu jirayo hantida dhabta aad leedahay waa inta uu jiro waa ra'sul maal alxaqiiqi qofka bini aadamka haysto إمام الحسن البصري رحمة الله عليه يوحى لك شيئا ورن جري يا ابن آدم إنما أنت أيام كلما ذهب يوم ذهب بعضك وغير نبي آدم ومال منبط هيقول لي مال مركي كاتك تبا قيب ضيق كم إذا باتك تي إذا عمر يا لشيء يوحى إنه هيسنه وسكن ديسكاس سكن ديسكو هذه كلمة قومة له لكن nolosha marka la xisaabanayo marbu jajab ku qiimeeyay qoladan orda hay kala dheereeyaan kon xufta carara 9 wa seconds wax ka yar ayaa qiimo u sameeyay idan ثانيه ama second wax ka yar ayaa wan lagu galaamo tool lagu galaamo jaayisad lagu helo ama magac lagu yeesho ama kan lagu yeesho hadaba waqtigu qofka bini aadamka ah waa waqtiga waxaana cajiiba waqtigan aynu hadda joogno galbeedku waxay dadka bareen waxaan bini aadamku xoog u isticmaali jirin oo ah dadku markuu xabaasha ku sii dhawaadaba inuu farxo birthday-gu waa maxay hadbaad cimrigii tuurtay soo maaha xagga xabaasha markaad u sii dhawaadaba miyaad farxi waxqabadkuma farxaysid waxaad intaajada dhalisoo kale ma jiro waa mujarrad in sanad ka soo wareegay intii aad joogtay inaad xabaasha ku sii dhawaatay weeyaan waqtiga caynkaa lehi ee sida qiimaha u leh ka faa'iidaysigiisu wuxuu ku xidhan yahay bay yidhaahdaan